أمرك لغو ممنوعيك غنعسيق يدوفين تمارتا غنا صوبحدة وزارة غنعسيق يورشدها مالمي هود دنبيه وحاسوبة عباشاك إيماني سي شركدها إزغارسين تا يه كورنطة دكوة سو كعباني يه إني صائف بحين إن فيلوين كا هرلولكا لغلين يه إشاقادو كو سعوتي لسو قضيه لغنا ديه يدوغ أمي سكراب إسلامار كان لغو لحدر يه براه دوغو بي إلا دوفين يه waxaan jiray shakhsiyaad loo soo ogolaanay inay dhoofiyaan birta duuga iyadoona aysan kala saarin dadkaasi kuwa la isticmaalo iyo biraha dhamaadka taasi waxay keentay ayay yiraahdeen shirkadaha korontada caqabadan soo gudbiyay dhibaatooyin fara badan balse taliya hoggaanka ilaalinta canshuuraha general abdullahi xasan bariis oo qabtay shir jiraaydo kaga hadlay arintan waxa uu horeen kormeeray halka lagu farsameeyay birahaasi kuna dhaxtaalay gudaha dakada weyn ee muqdisho sidoo kale kormeerkaas waxa ku weelinay xirilaali ku xigeenka guud ee qaranka taliyaha ayaa sheegay in gudahaan bal joojiye marta scrapka lagu dhaxdaro lagana dhoofiyo dakada iyo garoonka diyaaradaha sidoo kale taliyaha uu sii hadlay waxa uu fariilanta dhexe ilaalinta canshuuraha ilgaara inay ku hayaan shakhsiyaadka ku hoolan mar qaadashada waxa uu xusay in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo cidii lagu qabto falka caynka soo kala ah sida aad arkaysiin waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan meelaha laga dhoofiyo biraha scrapka ah oo dhaqan baxa duuga ah waxaan rabaa marka shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya muxuu ahay qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii fori uusada ahaay oo dhaqan baxa ahay oo iskraabka ahay iyo biraha muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan nooc kastaba ha ahaadaane iyo shirkadaha korontada waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka ah waxaa soo ifbaxay dad waxmagarad ah aan dhihi karo waxmagarad uun gara karin ummaddan waxa danteeda ah in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo sidaa daraaddeed annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso dhan ay kasoo laga soo wada saaray markii cabashadaasu soo badatay inaan laga bilaabo muxuu ahayto waqtigan hadda aan hadlaayo ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damac uga jiro in tallaabo sharciya laga qaadi doono oo arrintooda waafaqsan sida aad arkayseen waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo waxaan rabaa marka in ummadda soomaaliyeed oo dhan soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aad leedahay alaabtan aan hadda kasoo sheekaynayay shirkadaha korontada kaligood ma laha shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha dhammaan ummadda soomaaliyeed miyi iyo magaalo dadka soomaaliyeed oo dhan ay alaabtanu ka dhaxaysaa Faadumo Cabdiqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.